xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha ee xildhibaanada labada aqal ayaa waxaa soo badanay u hanqaltaagidda sharciga baalmarsan oo ay sameynayaan qaar ka mid a musharaxiinta, waxaana jira shirar ay gadaal ka riixayaan oo ka dhacaya magaalada muqdisho. waxaana soo badanay tirada musharaxiin isku sheega ee aan runta ka ahayn, kuwa oo hoteelada iyo goobaha kale ee bulshada iskugu timaada kaga dhawaaqayo hadallo ay dowladda ku durayaan. kuwa la rumaysanya in aanan musharaxiin ahayn ayuu farta ku gaday wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo isaga xoogagaal u ah arrinta musharaxiinta gobollada waqooyi ee dalka. wasiir dube ayaa dube culus madaxa kala dhacay xarfaantan ku shaqaysata magaca musharaxiinta gobollada waqooyi oo uu sheegay inaysan mateli karin kuna hadli karin magac umadhan ka dhexay iyagoo u xaqlinaya kuwa yar oo xildoonayaal ah. wasiir dube ayaa ku dhaliilay kooxda inay magaalada ku dhex ruxayaan shire isdaba jooga oo ay ka soo saarayaan qoraalo xaqiiqada jirta ka fog. laakiin waxaa jira dad waa saa u wareegayoole, waxbaa la khalday, waxbaa la sameeyey, waxbaa confusa bahya aad u wareeran imika maanta qolooyin baa qaylinayoole doorashadii gobollada waqooyi gudidii guddida federaalka doorashada waa tabti 2016 sida ahayd 2012 waxaan xasuustaa 2012 doorashadii hal qof baa xildhibaanka ba soo xulayay odaygana waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii iyagaa 135 sameeyey oday walba waxaa layidhi reerka hebel cabdiwali cali gaas iyo sheekh shariif iyo odayaashii dalka haystay ayaa maamulayay hadda waa qof iyo hebelna soo saaro xildhibaan ka dhig maanta 101 qof baa codaynaya 101 cuf yaa soo qoran kara oo jifo waliba aan jifana laga qaadin kursigeedii waxaan isleeyahay buuqaas inaanu meesha ku jirin tani waxayba noqonaysaa doorashadii participationka ama ka qayb qaadashadu ay ugu badnayd intii aynu burburka ka soo kabannay 30 sannadood. ugu dambeyntii wasiirka ayaa tusaale u soo qaatay gabar yar oo waalatay oo aan xaalkeeda waxba laga qaban karin qoladaana inay la mid tahay. laakiin dhibaataa jirtay, waxaa jirtay gabadhan daris ahayn baa jirtay gabadhu waa caan sheekadeeda waa sama maqasheeno humuum bay lahayd qofka biniaadamka uu yeelan karaa dee humuumo waxay jecolayd inay nin lacag la guursato, nin qurux badan guursato, caruur badan dhasho, 10 caruur ahoo 5 wiil iyo 5 gabdhood magacyada xitaa way sii qorata ay u bixin lahayd caruurta wixiiba way weydi dabadeedna way xanuunsatay. maalmaha kale aakhirkii waa iska amari lahay waa waalatay wixii bay weydeen markay waalatay baa dhakhtarkii maanakoobiyada la geeyay cisbitaalkii waalidaa la dhigay dhibarka mar alla markii cisbitaalkii la geeyey ee waxoogaa iska yaraa hurdo heshay ayay waxay samaysay waxa uun maskaxdeedu tustay iyadoo ninkii heshay oo caruurtii heshay oo baabuurtii heshay oo qasriyadeedna bahla yar caagagan yar yara toyska la yidhaahdo ayay soo urursatay war axmedow kaalay war faadubay soo carar wixii bay ka sheekeynay. wuxuu yidhi dhakhtarku yidhi haddaan hadda dawo siiyay ladnaato oo ay markay gurigii tagto caruurtii weyda ninkii weyda gurigii weyda maxay samaynaysa damajkii ku dhacay markii hore mid saddexleed leeg ayaa ku dhacaya waxaan uga jeedaa siyaasiyiin baa saasoo waxay sawirteen iyagoo guddiyo magacaabaya, iyagoo kuraas ku fadhiya, iyagoo xilal haya wixii bay waayeen dabadeedna wixii oo dhan bay waayeen dabadeedna maxaa ku dhacay maalin kasta waa shir jaraa'id, maalin kasta waa warqa, maalin kasta waa mikrofoon, maalin kasta waa qaylo wax alla waxaynu ku samayn karno sida gabadha aynaan waxba ugu samayn karaynin ayaynaan waxba aan iska dhagaysanno qof suuqa jooga oo wadada dabka maraya guddi ma qoro dowlad baa dadka ka mas-uula sharciga ka mas-uula haddii la yidhahdo qof kastoo suuqa jooga guddi ha soo qoro dalku suu noqonaya marka imisay noqonayaan guddidu dee 20 kun guddiya bay noqonaya ila qof kastaaba waxa la yidhi guddi soo qore dowladnimada maxaynu u samaysannay maxaynu madaxda u doorannay maxay warqaddu macna u samaynaysaa inaan magacaabo sharmaarke waa dowladnimada laakiin haddii qof suuqa jooga soo magacaabi kara ka war dowladnima waxaasi Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.